hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland mudane Siciid Saleeban Mire oo ku hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu soo saaray amarra la xiriira dhaqaalaha xukuumadda ee yaala baananka. Waxaanu joojinay hanti dhowrka qaranka wuxuu joojiyey annagoo la socodsiinayna hay'adaha wada shaqeynta leh sida bankiga dhexe. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa bangiyada Dahabshiil, Salaama Bank iyo Premier Bank. Waxaa la joojiyey dhammaan xisaab socotooyinkii hay'adaha qaranka dhammaantood, inaan waxba laga saari karin inta ka hadhay xil wareejinta marka laga reebo waxyaabaha daruuriyaadka ah oo aynu dib kasoo sheegi doono. Waxaa la socodsiinaynaa dhammaan guddoomiyeyaasha bangiyada aynu kusoo sheegnay, bangiga dhexe, Dahabshiil, Salaama Bank, Premier Bank. Waxaanu joojinay saaka wixii ka bilaabma dhammaan xisaab socotooyinkaas. Hadti dhowraha guud geesta kale waxa uu ka hadlay waxa ay ka yeelayaan baabuurta dowladda ee lagu xidho labarka shicibka. Waxaa laalay wixii gaadiid dowladeeda ee aan sidan bleedka GT number cidda wada iyo gaadhigaba hay-adaha amnigu waxay amar ku haystaan inay xireeyaan. Waxaa jira gaadiid aada u badan, 112 gaadiid oo fadhiya oo ay leeyihiin hay-adaha qaranku. Waxa loo baahan yahay hay-ad kasta iyo wasaarad kasta inay kusoo xirayso xarunteeda gaadiidka fadhiya oo aan la odhan gaadiid hebel geeri shebel baa gaadiid yaalla. Si waxaa loo baahan yahay arag iyo taabasho gaadiidka la leeyahay way fadhiyaan ama gaadiidka fadhiya, si arag iyo taabashaa inay ugu sugnaadaan xaruntooda. Sidoo kale hanti dhowraha guud ee qaranku Siciid Saleeban Mire hadalkiisa uu sii watay waxaanu intaasi raaciyey. Madaxweyneyaasha socon karaa ee la ogolaaday inta xil wareejintu dhacayso loo ogol yahay ee socon karaa waxa weeye raashinka ciidanka, shidaalka, stationeriga, mushaarka shaqaalaha joogtada iyo mushaarka shaqaalaha joogtada ahayn iyo gunnooyinka nalka iyo biyaha. Intaas qura soconaya wax intaa ka badan oo socon kara ma jiraan. Wareegtadaasina way haystaan saakanu gaarsiinay. Patrick Kosar Maxamuud, Telefishanka Aerial, Hargeysa.